kusoo dhowo soomaali online academy. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan saar subscribe, notification-kana furo siday kuu soo gaadhaan casharada cusub ee lasoo geliyo kuliyadda isla marka lasoo dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalla seenis about today talking about family. Cashirkan maanta ku saabsay talking about family waa ka hadlidda qoyska, waa dad iska warhisanaya qoyska ama ka sheekeynaya qoyska. Waa anigoo Khaalid Cabdi, halkan waa Somali Online Academy. La soco casharka oo dhammaystiran haddaba. Okay, casharkan maanta ku saabsan talking about family. How many people are there in your family? How many people? Imisa qof ba are there in your family? Qoyskaagu ka tirsan yahay ama qoyskaagu ka kooban yahay? How many people are there in your family? Imisa qof ay ku kooban yahay qoyskaagu? There are 5 people in my family. My father, my mother, brother, sister and me. There are 5 people. Waxa jira dad 5 qof ama wuxuu kooban yahay 5 qof in my family, qoyskaagu. My father waa aabahay, mother waa hooyaday, brother waa walaalka, sister waa walaashay, and me iyo aniga. There are 5 people in my family. 5 qof weeyaan qoyskaygu ku kooban yahay. Waa my father aabahay, mother hooyaday, brother walaalka, sister walaashay, and me iyo aniga. A. Does your family live in a house or an apartment? Does your family, miyay qoyskaagu, live in ku nool yihiin house, guri or an apartment? Mise dabaq bay ku nool yihiin, guri dabaq ah ama guri foq ah ayay ku nool yihiin? B ayaa jawaabaya, we live in a house in the countryside. Waxaan ku noolnahay guri ka dhisan baadiyaha ama guri ku yaala dhinaca baadiyaha magaalada Koonheega. We live in a house in the countryside. Waxaan ku noolnahay guri ku yaala magaalada Koonheega ama miyiga. What does your father do? Muxuu aabahaa qabtaa? My father is a doctor. He works at the local hospital. My father aabahaa is a doctor, waa dhakhtar. He works, wuxuu ka shaqeeyaa at the local hospital, cisbitaalka guud buu ka shaqeeyaa. A. How old is your mother? She is 14 years old. How old is your mother? She is 14 years old. Halkaas ayuu nagu joogay casharkeenii. This is our lesson today. So, assalamu alaikum.